بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين عاو حلينا مادة كلينيكال كيمستري وعشر كوباد وحسو جيديني انا عبد الرحمن علم عليا قيحتان كان دان سلار ان كلينيكال كيمستري سيدوك لو حلو يقانا ان كلينيكال باثولوجي ان كلينيكال بايو كيمستري اما ميريكال بايو كيمستري It is generally concerned with analysis of body fluids. And so good, baaritaanada ama clinical chemistry wuxuu qusayaa baaritaanada loo sameeyo dhamaan dheecaanada jirka. Marka clinical chemistry waa baaritaano si guud u qusaynaya waxa la yiraahdo dheecaanada jirka. And clinical chemistry waa baaritaano si guud u qusaynaya dheecaanada jirka. Marka clinical chemistry sidoo kale waxa loo yaqaan clinical pathology, clinical biochemistry, medical biochemistry, it's general concerned with analysis of body fluids. Wuxuu si guud u quseeyaa baaritaanada loo sameeyo dheecaanada jirka. All biomedical tests come under chemical pathology. Dhammaan waxa la yiraahdo baaritaanadan waxay hoos yimaadaan baaritaanada quseynaya ama khaas u ah baaritaanada jirka lagu dheecaanada jirka lagu sameynayo sida dhiiga, kaadida iyo wixii la halmaala. And these are performed of any kind of body fluid. Waxaana laga sameeyaa baaritaanadan nooc walba oo ka mid ah dheecaanada jirka, but mostly like inta badan waxaa laga sameeyaa on serum and plasma. Dhiiga, qaybta serum kala yiraahdo iyo qaybta plasma ah. Serum is the yellow watery part of the blood. It that is left after blood has been allowed to clot and all blood cells have been removed. Serum waxa la yiraahdaa qaybta jaalaha ee dhiigga u leeyahay, midaas oo markii dhiigga loo ogolaaday inuu xinjiroobo lagana reebay unugyadii oo dhan, minaha unugyadii hoos loo soocay, qaybtii kore oo dareerahana kor loo soo saaray. This is most easily done by centrifugation, which back the denser blood cells and platelets to the bottom of centrifuge tube, leaving the liquid serum fraction resting above the back cells. Xaaladan kala saaritaanka dhiigga markii la kala saarayo oo serumta iyo plasmaha la rabo in la soo saaro, waxaa lagu sameeyaa xaaladan lagu qabtaa centrifugation ama centrifuge machine kaliya la geliyaa, asagaa lagu wareejiyaa dhiigga lagu kala saaraa. This is mostly easy done by centrifugation, which backs the denser blood cells and platelets to the bottom of centrifuge tube, leaving the liquid serum fraction resting above the back cells. Dariiqada noocaan markii dhiigga la kala saaray waxaa lagu sameeyaa centrifuge machine kale yiraahdo, midkaas oo unugyada miisaanka leh iyo unugyada dhiigga hoos u dejinaya oo centrifuge tube kala geliyay salkiisa geynaya, kaasoo deynaya ama soo saaraya serumta qaybta dareeraha ee dhiiggu lahaa kor soo marinaya oo kasoo kor marinaya unugyada. Plasma is essence the same as serum. Plasmaha sidoo kaleeto si la mid ah serumta baa loo saaraa, but it's obtained like plasmaha waxaa la helaa by centrifuging the blood without clotting. Serumta waxaan soo niray waxaa la kala saaraa dhiig clot sameeyay, dhiig xinjiroobay, like plasmaha markii la rabo in la soo saaro waxaa la soo saaraa si dariiqad la mid ah sida dariiqada serumta loo saaray, laakiin dhiigga laga saarayo waa dhiig aan clot samayn, waa dhiig aan xinjiroobin. Plasma therefore contains all the clotting factors including fibrinogen. Plasmaha waxaa la socda dhammaan waxyaabaha ka qayb qaata xinjirtu inay timaado sida fibrinogenta baa la socda. Okay, common clinical chemistry tests. Baaritaanada caanka ah ama baaritaanada khaaska ah guud clinical chemistry-ga lagu sameeyo waxaa ka mid ah electrolytes-ka sida sodium, potassium, chloride, bicarbonate. Marka panel baa loo kala saaraa koox-koox, waxaa ka mid ah electrolytes-ka ka mid ah sida sodium, potassium, chloride, bicarbonate. Sidoo kale waxaa ka mid ah renal ama kidney function tests, baaritaanada kelyaha ka mid ah sida creatinine, blood urea, nitrogen, BUN ama urea iyo uric acid oo ah baaritaanada kelyaha. Sidoo kale waxaa kamid ah liver function test, baaritaanada loo sameeyo beerka, total proteinka kamid ah albumin, bilirubin oo loo kala saaray direct bilirubin, indirect bilirubin, total bilirubin, aspartate transaminase AST ama GOT, alanine transaminase ALT,
and gamma glutamine transpeptides ama GGT la yiraahdo alkaline phosphatase ALB baaritaanadan dhamaan waa baaritaanada beerka ee markii la yiraahdo khaas aan baaritaanada markii liver function test ama LFT la soo qaato waxa inta badan la soo qaata AST ALT GOT GBT and bilirubin direct bilirubin total bilirubin indirect waxa lagu soo saaraa total ka oo laga jaray directiga iyo alkaline phosphatase ee GGT ga sidoo kale waa la raaciyaa total protein iyo albumin inta badan baaritaanka gooni istaagay noqdaan laakiin ka qayb ka tirsan ee baaritaanada beerka la hoos geeyo ee baaritaanada beerka markii laga hadlayo waa baaritaanada dhameystiran ee liver function test baaritaanada beerka total protein albumin bilirubin direct indirect bilirubin total bilirubin aspartate transaminase AST alanine transaminase ALT labada baaritaan marka AST ALT waa GOT iyo GBT SGOT SGBT gamma glutamine transpeptase GGT alkaline phosphatase ALB marka baaritaanadan marka inta badan laga hadlayo liver function test baaritaanada beerka laga hadlayo waxa la soo qaataa inta badan total bilirubin direct bilirubin indirect bilirubin waxa laga helaa total bilirubin oo laga jaray direct bilirubin ALT AST alkaline phosphatase inta badan baaritaan khaas ka ah ee liver function test loo soo qaato waa kuwaas total protein albumin ay kuna qayb ka yihiin iyo GGT oo sidoo kale baaritaanada waxaa ka mid ah clinical chemistry lagu sameeyo liver profile-ka dufanka baaritaanadiisa cholesterol triglyceride HDL high density liver protein cholesterol ama good cholesterol kale yiraahdo very low density liver protein very low density liver protein cholesterol LDL oo la yiraahdo bad cholesterol marka baaritaanada markii laga hadlayo lipidiska cholesterol triglyceride HDL iyo LDL ba hoos yimaada cardiac macros ka baaritaanada loo sameeyo beerka aan dhahay cardiac macros cardiac macros ku waa cardi waa heart wadnaha baaritaanada loo sameeyo waa troponin myoglobin CKMB and si la mid ah mineralska macdanaha baaritaanada laga sameeyo waxaa ka mid ah calcium magnesium phosphate hormoniska baaritaanada hormoniska ee clinical chemistry oo simaad waxaa ka mid ah testosterone and prolactin and progesterone estrogen LH FSH TSH T3 and T4 marka baaritaanadaas dhamaantood waxa halka doona mid walba ay ku faahfaahsan baaritaano mid walba procedure code leh waxa qaybta ay ka hadlayaan aan ka hadli doono hadduu Ilaahay yiraahdo mid walba qaybtu quseeyo normal range giisa sida loo baarayo jawaabta ka soo baxaysa value-ga qiimaha waxa la yiraahdo testigan uu leeyahay ama normal range testigan uu yeelanayo mid walba goona arki doono hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah other testiska waxa kamid baaritaanada kale ta glucose baaritaanada sonkorta la baarayo ama glycerated hemoglobin HbA1c marka dhammaan baaritaanada aan ka soo hadalno dhan waxaan u dultagi doonaa panel koox mid baan ugu hadli doonaa baaritaanadaas waxaana soo bandhigi doonaa baaritaan walba iyo sida loo sameynayo normal range-ga uu leeyahay hadduu kaco iyo hadduu dhaco waxyaabaha sababaya waana cabdiraxmaan cilmi cali oo idin leh waa kulantin dambe iyo xiisadeena dambe hadduu Ilaahay yiraahdo hala la socda inshaa allah xiisada